tartanka halabuurka ee ardayda jaamacadaha Soomaaliland ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa, waxaana maalgelin dhan 10,000 oo dollar bixin doonta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Gudoomiyaha jaamacadda Badar, Professor Mubarak Aar, tartankaasi wuxuu ku saabsanaa ardayda inay ku tartamaan fikrad ganacsi. Marka cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta in la siiyo maalgelin dhaqaale. Mahadsi hawsha markii fikradaasi lagu dhalatay, waxaan ula tagnay bankiga Premier Bank. Premier Bank runtii si aad u qiimo badan buu arrinta u soo dhaweeyey. Waana runtii ka qayb qaatay, ma aha keliya sanadkan uu ka qayb qaatay, sanad horena uu ka qayb qaatay, oo sidan oo kale ayaan u qabanay tartankan oo kale. Marka sanadkana runtii tartanka waanu qabanay, 9 jaamacadood buu dhexeeyey, 20 mashruuc baa ku tartamayay runtii, oo ku tartamayay fikrad ganacsi oo shaqaysa. Runtii waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu noqdo kow barnaamij lagu dhiirigeliyo ardayda iyo dhalinyarada reer Soomaaliland oo runtii ay ku tartamaan inay keenaan afkaar shaqaynaysa oo suuqa ka shaqaynaysa, oo keliya aanay sugin xukuumadda runtii inay shaqo u raadiso ama ay muqaahay meelo kale oo shaqo gaaray ka shaqeeyaan, inay ardayda iyagu isku tashadaan ay shaqo raadsadaan oo afkaar keenaan oo ganacsi abuuraan. Hadafka ugu hiisanaya runtii laga rabay kaas u ahaa. Hadafka labaad ee ku jira wuxuu ahaa in runtii muxuu ahaayey ardayda ay isdhex galaan jaamacaad, oo ardayda maanta ka qayb qaadanaysa tartankan waxay ku kala yimaadeen gobollada Soomaaliland oo dhan bay ku kala yimaadeen. Marka in sidaa la isdhex galo oo jaamacaadku isdhex galaan, ardaydu isdhex gasho oo runtii la wada shaqeeyo ayaa iyaduna runtii fikrad muhiim ah oo loo dal lahaa. Marka ardaydan waxay ku tartamaa fikrad ganacsi, cidda ku guuleysata waxaa la siinayaa 10,000 oo dollar oo uu bixinayo bankigan Premier Bank. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bankiga caalamiga ee Premier Bank Nuruddin, isagoona tilmaamay sida ay markasta ugu garab taagan yihiin dhalinyarada iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha. Barnaamijkan waa barnaamij saalax xusein insha allah sanadla noqon doona, horaba inagu qabsoomay sanadkanna waaqa inoo qabsoomay sanadkan ku jira yahay fanka aan ku bixinayno wuu ka badan yahay kii sanadkii hore. Sidoo kale tirada jaamacaad ka soo qayb galay ku badan yahay, marka insha allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inuu barnaamijku intaa ka sii ballaado. Ujeedada Premier Bank uu ka leeyahay barnaamijkan waxaa ka mid ah kow dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliland maanta shaqalaan badan baa jirta, waa dad actifa oo intuu soo jeeda haddii chaniska heli lahaayeen in maanta ay hal abuur badan oo wadda kale ku taraya naftoodana ku taraya sameeyaan. Kulli waa barnaamijka oo walowda waxaan wax kaga qaban karno maarata hal abuurka guud baa iska kooban, laakiin waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax sirfan la dhahdo, wax bilow u noqon kara hal abuurka, dhiirigelin noqon kara. Dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, waxaana uu sheegay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo ah wasaaradda waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare inaan qayb weyn kala qaadanno ardayda la soo furay ee ka socda jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. ilaahay waxaan ka baryaynayno raxmaadkiisa weysiiyey inoo sii wado muddo kooban, ilaahay koobka ilaahay baa raxmaad gaarsiin kare, inuu ilaahay naga soo jabiyo abaarta, ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaa inaan halkan hambalyeeyo iyo salaamaba iga mudan saaxiibkeen waar ibraahim aa gudoomiyaha jaamacadda Badar, waxaan leeyahay ilaahay ku barakeeyo caqliga iyo fikirka iyo maskaxda aad ku keentay iyo hogaaminta jaamacadda Badar magaca qiimaha leh islaamka ku weyn leh runtii hoggaankaa ku wadan ilaahay ha ku roob ugu qaado. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bankiga Premierna uu nagala joogo maareeyaheedii iyo madaxdeeda, waxaan u leenahay jasaakumullahu khayr. Xariir Maxamed Kowsaar, Star TV, Hargeysa.